ستلقاه في جنة بها. Kani waa Maxamed Yare oo weli wacdara dhigaya. Dhigiisa qaarkood waxay sameeyaan waxyaabo mustaqbalkooda sii luminaya, balse Maxamed isagoo daayar ayuu noqday mid ku dayda culimada. Waxa uu qaatay go'aan wanaagsan oo mustaqbalkiisa uu ku ifinayo. Dadaalkiisa ayaa u horseeday Maxamed Yare in maanta dad uusan aqoon ay u soo duceeyaan, isla markaana ay u soo diraan hambalyooyin kala duwan. Dadkaas oo Maxamed Yare ku jeclaaday wanaagiisa qiimaha badan. Culimada Soomaaliyeed ayaa qaarkood Maxamed Yare dhiirigeliyay. Maxamed waxa uu in badan xagga wanaagga uu kaga daydaa shiiqa Soomaaliyeed ee caanka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Maxamed ayaa rajeynaya in mustaqbalku noqdo sida Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, wadadaas wanaagsanna dadaalkeeda uu hadda hayo, isla markaana uu rajeynayo mustaqbalka inuu hiigsado. In badan waxa uu xifdiyay muxaadarooyinkii hore uu u jeediyay shiiqa, waxaana Maxamed isagoo aan weli dugsi tegin sidoo kale goob waxbarasho waxa uu xifdiyay qaybo ka mid ah muxaadarooyinka qiimaha badan ee hore uu u jeediyay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Markaan Maxamed Yare ayaa mar kale jeedinaya wixii wanaagsanaa ee uu xifdiyay. ستلقاه في جنة بها من الخير ما لم بعين ترى، فأنهارها حورها قصرها نعيم سينسي كما قد جرى. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu soo bandhigayaa waxyaabo hor leh uu xifdiyay Maxamed. Sheekada Maxamed waxay hore u soo jeedatay dad badan, maalmo badanna waxa uu qabsaday baraha bulshada, maadaama muxaadarooyin hore uu u jeediyay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Isagana qaybo ka mid ah muxaadarooyinkaasi Maxamed Yare intuu xifdiyay bulshada uu la wadaagay. Waxa uu ku noolaa Maxamed Yare dhul miyiga, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la geeyay meel magaalo. Hadda waxay u bartaa, isla markaana waxa uu rajeynayaa mustaqbalka inuu noqdo shakhsi guuleysta. Maxamed Yare dhigiisa oo Soomaaliya waxay buuxaan baraha bulshada, khaasatan barta TikTok-ga. Qaarkood ma hayaan wax camal ah, sidoo kale wadada ay hayaan ma ahan wado wanaagsan sidaas oo ay tahay. Qaarkood waalidkooda ayaa ku qanacsan inay arkaan caruurtooda oo niikinaysa ama dhex joogta baraha bulshada, sidoo kalena falal aan wanaagsaneyn ku kacaya. Laakiin Maxamed iyo waalidkiisa oo si wadajir ah isku kaashanaya, waxa Maxamed uu noqday shakhsi guuleysta, isla markaana dhalinyaro badan oo asaagiisa qaarkood ay bilaabeen inay ku daydaan. Waa xaqiiqo way jiraan dhalinyaro la mid ah Maxamed, isla markaana ku daa oo dunidan daadsan, isla markaana ficilo wanaagsan iyo sidoo kale wadooyin wanaagsan cagta saaray, sidoo kalena guulo badan hiigsanaya. Laakiinse tusaalaha ugu dhow ee maanta aan soo qaadan karno waa Maxamed. Bal fiiri, waxa uu mar waliba afka ku hayaa kalaamka Allah. Waxa uu jeedinayaa mar waliba hadallo ku dheehan baraarug. Waxaa badi khudbadaha iyo hadallada uu jeedinaya ay yihiin kuwa uu ka xifdiyay shiiqa caanka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Waa suuragal in Maxamed sheekadiisa wax badan ay ka badbadatay, laakiinse ogow, waxa wanaagsan in la baahiyo waa ay qurux badan tahay si ay ugu daydaan jiilka isaga la-eg amaba waalid ka dhalay caruurta isaga la-eg Maxamed ay ubadkooda wadada wanaagsan u qaadsiiyaan. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.